السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا الكسر دواد برنامج جارة الله يلا نيا أبوان دا آمنة حسن عوكي أو كم دا أبوان انت ريرت جوتي آمنة كسر دو برنامج كيغا وما سنتا فلسان مرتقات كديس وقوب بسين وكفر حسن هاي مانت الشرف أيتا ينفرسل جبود ينفرسل تي في إنان إذن لتشوغو أنا أقول نسيدا كلاعد بانو كفر حسن يا عمنا إن بعاوها لكنا لتشوغتو مرلبات كسر دو مارسنة هاي بدن haya amna sana horo soo sheegna waxa ka mid ah waanida rajibuti waxa sameysaa heesaha maasuuhi gabayaal waxyaab badan baad sameysaa kulli horay lama arag agwaanida gabadh agwaanida ku yartahay agwaanida rajibuti iyo agwaanida soomaaliyeed oo dhan marka waxaan fursad yeelanay gabadh agwaanida oo soomaaliyeed oo heesaha sameysaa oo maasuuhi ka sameysaa waxyaab badan sameysaa marka waran amna waqti intee bay ku qaatay inaad agwaanida noqoto waqti walaal horto ma san tahay aniga ayaa sharaf ii tahay horta inaan universal tv indii la joogo waqti adoo waqti saas u sii badan ma aha wan subahay hadda bilow ayaan iska hayaa la oran karaa waa tahay amina kulli maasuuhi badan ayaa dhisay gabayaal badan ayaa sameysay maxaa kugu dhigay aad sameyso gabayaasha heesaha maxaa kugu dhigay horta waxa igu dhaliyay horta waxa jirtay sabab ayaan u soo galay fanka markaas sababtaas ayaa igu qasabtay la oran karaa igu wacnayd inaan fanka soo galo 2005 ayaa ahayd marka marxalad aan waqtiga ku jiray ayaa igu dhalisay inaan fanka galo maalin baan arkay anigoo qoraya erey af Soomaali hatta af Soomaaliga far Soomaaliga hore uma qorin jirin uma aqoon hatta laakiin marxadda sakeentay anoo qoray baan arkay markaas kadib ayaan u tagay abwaan weyn oo ka tirsan abwaanada Jabuuti isaga ayaa shuruudii iyo si wax loo qoray ee baray markaas kadibna xataa ilaa imika jacayl bay gataa waxa aan xisay aad baan jecelayn wax qoro soo qabano maasada waxa jirta maasada la saaya sax maasada subaxa maxay jirtaa macnaha sida dawa maxay ku leeyahay ما فرينا الدنيا وقلت لي ساعة صح ما سنتا في آخره وحن قرأ هاي السنة كين لبض كون يسجل كي مرك السنة كاس نوفوها وقت آدا نيجا يجو مهمة أو نيجو ينبوح أكتر سبب أنا قرأ وحياة هاي نهال إري أو ما سنتا كجرتا أيام نفتي ذكر أو كنا هنا taas inta kala noo raaciyo oo diwaana naftida la hadlay marka naftena waa maanso waana naftida ku waana qof kasta dabcan qof kasta oo naftisa la hadleena uu noqonaysa magaca waxa raaciye wiil abwaana oo ku nool gobolka baladweyne ee saay aakhir u saaray 2013kii halkaas uu ku soo bandhigay isagana uu mahadcelinaya wariyahaasna marka allihi awoodiisu sarreysay samaawaadka sare sameeyey dhulkan aan ku soconana sida fiican u baaxshay buuraha sugan iyo badaha buuxa noo sakhiray saalimkii abuuray jeermis ilaa carshigay sugnaa sawirkii ugu sarreeyna saxiix dadka u siiyey aqli uu sax iyo qalad aadmi ku kala soco qadarin u siiyey hunugaaga saxaniyo sifaaga yaab kalaan saatirow kuugu sujuudaya saalixkii ku uumaa subxaan nafyahay mahadsan kuguna sii siyaadiyey islaamkii suubanaa ka saar noloshaada shirki eebaa ku saacidayay salaadu kuu noqotaa dhar bixi sakada zamankeega maalmaha soonkana ogow u guculee siraadka toosan soo siyaara xaramka la saaxiib samawade sumad ka dhigo saligii nabigeennii suubanaa sadriga ha gelin adduunka ha saluumi sadkaaga samaha iyo wanaaga ha ka seexan weliga iska soc kulligeed xumaan samaysa sahay saafiyood ku marti jidkii siraad iyuu ku seegin waqtigani socda ee subaxii shale miya marna saa ka noqon waa maya inaga dhiga ideelkeen insha allah adiga waa maasanta marka wallahi dadkii ku baraarujinayso inkastoo tir aniga shaqsi ahaan bina naftida la hadlay aniga isla hadlay ha kulli dadkiina markay maqlaan waxyaabaasax marka wallahi ugu hamariyaya inshaallah labada cisheena ka faa'iidaysan waaye dunbaa laba cishe waaye inshaallah dad badan oo daawanayaan inay wax ku qaataan marka shaqeeya aanna hadda intaa xaqiiqda imaanaa maasada saxiixa akhira waxa jirta hees
حسوسو وحس كوساب سن عالم كجبوتي سنة كل بدي يكون يسجل كأي سنة جاي وحس صوب حدا سنة كل بدي يكون يطمن كسهل سنة كديب أي صوب حدا وحس كوساب سن تاع عالم كجبوتي إن دبتوين كده سكرير جبوتي وقت يلوج السنة كوميستيا كوميستا أي كوساب سن تاع وحس تدي أقول رزق شاشة كصوب حدا. أوكي تاو يا رحمتينا إن الهس تاع حسوسو نرى تاو كان صاحبني جبوتي على دهين صامري انجر ديق لدات سيوح ومانتي وقبط فالكي عصوقي قميستها عصوقي قميستها عصو صاحبني جبوتي على دهين صامري انجر ديق لدات سيوح ومانتي وقبط فالكي عصوقي قميستها عصوقي قميستها حربي انتي حرني مدو لمتي لحبالي يبو جنة ديكو حال مري لحريد نبيقي حربي انتي حرني مدو لمتي لحبالي يبو جنة ديكو حال مري لحريد نبيقي كيريد حقوية أتيان حرون حدك السمادي كيريد حقوية أتيان حرون حدك السمادي علن كوان كحسن لتدوين وقبني مدح سكيدا حجيو حرمية عفتية وبدكينا أنا عني يا ماني توركي دو ودردما علن كوان كحسن لتدوين وقبني مدح سكيدا حجيو حرمية عفتية وبدكينا عنا عني يا ماندي نوركي دو ودردما صاحبتني جبوتي على دهين صامري انجر ديق لدات سيوح ومانتي وقبط فالكي عصوقي قميستها عصوقي قميستها عصو صاحبتني جبوتي على دهين صامري انجر ديق لدات سيوح ومانتي وقبط فالكي عصوقي قميستها عصوقي قميستها حربي انتي حرني مدو دمتي لحبالي يبو جنة ديكو حال مري لحريد نبيقي حربي انتي حرني مدو دمتي لحبالي يبو جنة ديكو حال مري لحريد نبيقي كيريدو حقوية أتيان حرون حدك السمادي كيريدو حقوية أتيان حرون حدك السمادي علن كوان كحسن لتدوين وقبني مدح سكيدا حجيو حرمية عفتية وبدكينا عنا عني يا ماندي
ida wada dhama calanka waan ku xasilnee dadweyne gobani madax xuskeeda xajiyo xurmeeya cabbitiyo ubadkiina annaaneya maandeeni oorkeeda wada dhama annaaneya maandeeni oorkeeda wada dhama annaaneya maandeeni oorkeeda wada dhama daawadayaal heestaasi maxayd heestii xusuuso ee calanka loo qaaday jamhuuriyadda jabuuti haddana usoo noqono dhinacay su-aaleeni aamina dhinacayo gabayadaadii gabayga gabay waxaa jira nadaafada ka hadlaya bal gabaygaaskuna wax nooga taataabo gabayga waad maadsantay gabayga nadaafada waxaweyaan wuxuu la hadlaya waa in dhiirigelin dadka bulshada ayuu la hadlayaa nadaafadu ku dhiirigelinaya waa intaas nadaafada ku dhiirigelinaya okay gabaygaas madno akhrin kara bulshadii dalkeena beledkeenu quruxla barta hore inagu qori baal dahaba dunidii hooye barwaaqo asaaskii beydkay dalku wuxuu bildhaamaa ama bilic samaadaa marka hooye lagu baraarigo quruxda beydkii bay ada la dhowre beelaha tira nadaafada hooye macalin buuxaye basarkii wadaninimo ku barbaari ubadko baryay tacliinta u bayaami adigoon intay baaxad leedahay baahida nadaafada dhalintii waxbaratay cilmiga u bislaatiyo mas-uuliyiintii baladkii bulshadii dalkeena u ballama nadaafada maasha allah bulshaweynta iyo inay dalkooga la nadiifiyo guryahooga la nadiifiyo aniga ah fidsanay in yar baan rabaa inaan ku darsado waxaan hambalyo u fidin lahaa dhammaan shaqaalaha nadaafada u qaabisan laanta nadaafada caasimada jabuuti ee ovedega oo iyagu ahaa mar walba ku howlan sidii caasimada u qurxin lahaayeen taas ugu horreeya agaasimaha guud ee laantaas mudane sharmaaka yuusuf oo shaqaalihiisa u haga sidii ay caasimada u qurxin lahaayeen mar walba oo ogtahay fidsanay caasimada jabuuti waxaa ka howlgalay 600 oo shaqaale nadaafadeeda iskugu jira hooyaaba isbedela maalin iyo hameen 300 ay yihiin hooyooyin wadooyinka caasimada waaweyn xaafadaha dhexdooda ayay fiiqaan qashinka ka guraan aabaha ayaa la jooga isagoon la shaqeeya qashinkaay guraan isagoo meel ku ureeyo saasaa la isugu geeya markaa silsila dheer weyn hooyo aaba gebi hooyadii aabaha aanan ka cajisayn nadaafada caasimada ayaan u dirayaa maxay ahayd tahniyadoon tahniyadeynayaa dhammaantood inta iyagu waxay jirta qaybta iyagu koraanka oo caasimada ku qurxisa munaasabadaha ciidaha oo kale dariigada kala duwan qaybtii dhismaha jirto qaybtii geedaha caasimada ku beeraysay way badanyihiin qaybo badan baa jirta markaas iyo qaybtii beeraha qaybtii ka guraysay maxaa laradaa neefafka caasimada ku dhex dhinta aada bay u tira badan dhammaan shaqaalahaas waan hambalyeynayaa halkaas shaqadiina ka sii wado bulshadana hala fahmaan baan leha nadaafada ha kala qayb qaad sidaa kolley bulshada ay ku maqlaysaa heesta haddayn intaa kaga imanaa nadaafadii heesahaagay dhinacaas inkastoo de heesahaagii iyo gabayadaadu aanay kala dhicin ba aaminay waxaa jirta hees soomaali weyn aada ugu baaqday oo aad u samaysay uu fanaan ayuub la yidhaahdana uu maxaa dhahday ku qaaday codkiisa isagoon wareysi hore la yeelanay ayuub barnaamijyo horen aan kusoo qaadanay isaga aan wareysanay maantana agwaanadiisi baa nala fadhida aamina heesta soomaaliya heesta soomaaliya waa hees waxay ka hadlaysaa horta laba qof walaala jacayl ka dhexeeya markaas labada qof oo mid dhibaataysan waxay kala matalayaan soomaaliya iyo jabuuti soomaaliya oo dhibaataysan oo jabuuti ayaa u ducaynaysa oo la hadlaysa waa hees ducaa markaas jabuuti anigu hadlaya maaha aamina ahaan laakiin mid jabuuti oo hadlaysa oo soomaaliya la hadlaysa ha marka aniga iyo ayuub iyo maxaa la yidhaahdaa siciid oo miisiga tumay intuba dhammaanteed annagoo isku duuban waxaan u hubeynay ummadda soomaaliya meel kastay jooga naga gudoomayaan leena aamina heesta soomaaliya maxaa kugu dhaliya inaad samayso horta heesta soomaaliya soomaaliya jabuuti horta laba wadana walaalaa ani waxaan u arkaa un dee wadankayga labaad iyon baan u arkaa wadana badan waxaa jirta iska dhibaataysan muslimiina markaas wadanada kiima ugu dhawaan kulli waa soomaaliya markaas ana xataa soomaaliya ma aqaan xataa ma arkin lakiin degta unban ka maqlay soomaaliya waa aynkan nimcadayga laga warama laakiin waxaan jeclaystay wadanka walaalkay ah ee saas u dhibaataysan inaan u duceeyo oon la hadlo soomaaliya aynu wada daawano ee ayuub noogu qaadayo codkiisa macaan daawasho wanaagsan Somalay ku bariya
dhamaatiirkiina umaybaan soomaalay ku baryaay qalbiyo niyad saafiya nabadda ku sahamiye usoo noqo beri somaalay usoo noqo beri iyo niyad saafiya nabadda ku sahamiye usoo noqo beri somaalay usoo noqo beri qarankii soomaaliye sumcadiyo sharaftuu lahaa adiyo sharaftuulaha safku kaga jiray adduunka allow kugu soor markale soomaalay allow kugu soor markale qarankii soomaaliye sumcadiyo sharaftuulaha qarankii soomaaliye sumcadiyo sharaftuulaha safku kaga jiray adduunka allow kugu soor markale soomaalay allow kugu soor markale hooyiyo aabihii samaa ibiyo silicii hantiyey qofay saamaysa iyo walaal kaa seexano korow socodkaaga jecelba ducada kugu saliyato soomaalay ducada kugu saliyato hooyiyo aabihii samaa ibiyo silicii hantiyey qofay saamaysa iyo walaal kaa seexanoon horow socodkaaga jecelba ducada kugu saliya toos soomaalay ducada kugu saliya toos hobey hobey hobeya hobey soomaali nabaad hobey hobey hobeya hobey saadaashu waa guul hobey hobey hobeya hobey soomaali nabaad hobey hobey hobeya hobey saadaashu waa guul afrika u sare soomaalay hobey afrika u sare afrika u sare soomaalay afrika u sare afrika u sare soomaalay afrika u sare haddaba daadeel heestaasina waxay heestii soomaaliya waayib ku qaadayey aamina kolley adinid ku sii guajan weli heesahaagii gabayadaa inkastoona caawadhan dhameeyey laakiin qaar kamida inu soo qaadanay kolley waxay jirta maasayada magacaa caasha suufan maasanaas iyadana caasha suuban umahadsan tahay caasha suuban waa gabay wuxuu ku socdaa wiil dhalinyaro ah wiilkaa dhalinyarada ah waa guurdoon waqtigii guurka ayuu joogaa gabar wanaagsan ayuu rabaa gabadha wanaagsan sifaheegii ayuu inoo tilmaamayaa uu dooranaya gabadha sibuuna u dooranayaa marka laakiin wiilkaas waxaa haysataa wuu cabsanayaa guurkii ayuu ka baqayaa dabcan sabab ayaa u keenaysa asbaab baa jirta inuu cabsada marka wuxuu leeyahay gabadhii waxoogaa inta hore wanaagsanyihin laakiin marka dambe guri la galo gabadhii waxaad moodaa wanaagii ma ka suulay oo weji kale ayaa lasoo baxaysaa dabcanaan wiilkan ma soo qaatay laakiin wiilal kale oo la qaba ayaa jiro wiilasha way cabanayaan filsanoo gabdhihii ayay ka cabanayaan haa ayaa laga cabanayaa marka wiil arrintan arrinaan u jooga weeyaan oo wiilkan waan la kulmay wadahadal baana dhex maray marka wadahadalkiina dhex maray ayaabaan gabay anugu ka sameeyey gabayga qaybtaydii ayaan wax yar ino soqon laakiin gabaygu qaybtiisii weeyaan hadalkiisii oon ka sameeyey gabay weeyaan
marka wiilku su'aal buu i weydiiyey, wuxuu igu yiri maxaa walaashadiye, maxaa keenay waxaan arkay hebel baan arkay oo reerkii ka burburay hebel kalaan arkay, hebel kalaan arkay, maxaa keenay buu yiri, sababtu maxay tahay buu yiri. Marka wiilkan su'aasha i weydiinaya maaha wiil jaahil maaha, waa cilmiya aqoon buu leeyahay, aniga xataa wiiga aqoon badan yahay, laakiin haddana wuxuu rabaa ra'yigeyga inuu ogaado. Markaan dhowr yaro qodob ayaa inoo soo qaadan oo siiyey, inta dambena waa gabaygii. Marka intii haddaan ku horeeyo wiilkaas jawaabihii aan siiyey waxaa ka mid ahaa qiimihii qoyska oo maanta dhallinyarada aanan qiimo ku lahayn, qoyska agtooda aanan qiimo ku lahayn baa kowga ah. Waxaa mooda dib haddaan u jeelay aan fiirsanay dadkii hore, waalidiinteeni diin ma lahayn, jaahiliin bay ahayn, bedel maa dadka maanta cilmi bay barteen oo diin bay leeyihiin. Haddana waxaa mooda dalaaqi inuu sii badanayo halkuu ka yaraan lahaa. Marka waxa weyaan dadkii hore diin ma lahayn, laakiin cilmiga qoyska ayaa agtooda qiimo ku lahaa. Saas daraaddeed way ilaashan jireen, waayo qoysku wixii qiimo agtooda ku leh waa meel fiican baad dhiganaysa, waad ilaashanaysa. Taasaa kuu ka dhallinyarada maanta qoyska agtooda qiimo kuma leh. Talaabada waxaa jirta asaaskii oonan fiicnayn ama bilowgii marka la bilaabay, labada qof ahaa saaweyaan ayaaba waxaa la sameynaya, waxyaabaha booneyn ayaa la sameynayaa, wixii dib loo dhigi lahaa ayaa lasoo horumarinayaa, qaar baa xataa dunuub galay, marka wax sharcigu aan bannaanin baa la sameynayaa. Tii saddexaad waxaa jirta cilmi la-aan baa jirto, fiirsane labadan qof nolosha cusub ay galayaan waxba kama yaqaaniin, aanbase wax yar ayay ka yaqaaniinoo xadgudub baa meesha jiro, cilmi la-aanta keenayso. Taas waxay ka qeyb qaadanaysaa burburka qoyska. Mid kale afraad ayaa jirta iyaduna reer, labada reerood labada qof ayaguna soo dhexgal baa jiro, oo taasna waxay keenaysaa maareyntii umadeenayaan way daba socdaan. Taas inay kusii badanaysa ayaa moodaa iminka. Taasna waxay ka qeyb qaadataa dabcan burburka qoyska. Marka jawaabteedii ahayd taas, laakiin fiirsanaad ugu ra'yi kalaad yeelan kartaa, daawada kalena ra'yi kale wuu yeelan karaa. Marka wiilkaas saas markaan ugu jawaabay, wuxuu yidhi haddaba aniga ee dhegeysa buu yiri, gabadhii uu rabay ayuu noo tilmaamay, kow ilaahay ayuu tala saartay wiilkaasi, laba niyadiisii ayuu fiicnay, saddex wuxuu samareysiiyey, hamigiisii ayuu koreysiyey, wuxuu yidhi maanta gabdhahata ugu fiican ayaa rabaa anigu, afar uu ducaystay, ilaahayna uu tala saartay, ilaahay ducadiisi uu ajiibay, gabadhii fiicnayd uu doonay ilaahay uu siiyey. Maantana noloshiisii nolol fiican buu ku nooleeyay, maasha allah, isaga iyo xaaskiisa khayr ayaan ku ogahay oo ugu ducaynaa insha allah. Hadaladiisi waxa weeyaan samaawaadka sare iyo arladan siman, allihii sameeyey islaamkii suubanaana sumad iga dhigay saatir oo mahad xamdi ayuu ku furanayaa. Gabar saafiya oo aan xariir lagu sifeeyey caasha suubantaydii, sahantaan u galeen caasha suubantaydii, caasha suubantay taan saatir barayaye sidirigayga lagu laray, mid xishood la siiyo suubana rasuulkii sunnihiisii wadato dhaqan lagu sarjarayo sabankani hablaha kaa u sarreysa weyaan, annagu asidkaygii saacidadeydii taan sugaaya weyaan, subxaanu allahoy allahayo waxaynu soor wadaagnay, sahal igu soo gelin, ilaahayna sahal buu soo gelin. Markaas anoo ka faa'iideysanaya filsana, waxaan rabaa baaq inaan soo jeediyo maadaama televishan tele maanta fadhino. Dugsigii ugu horreeyay lagaga hadlay, lagu dhigay xuquuqda qoyska, labada qof isqabta ay isku leeyihiin, ayaa la rabaa Jabuuti in caasimada laga hirgeliyo. Markaas dhammaan maalqabeenada iyo waxaa loo baaqaya shirkadaha, cid kastoo rabto mashruuca inay ka qeyb qaadato, waa diintii baa lagu dhigayaa, ajar baa ugu jira iyagana, ayaa loo baaqayaa. Dabcan wiiladii gabdho uu leeyahay, taasna waxa ugu wacan burburkii qoyska ayaa sii badanaya. Marka intii qoysasku u najaxeen maasha allah, waan u ducaynaynaa ilaahay intaa ugu sii barakeeyo. Inta kale dhib qoys haysatana ilaahay dhibtaa ka saaro, laakiin dhallinyaro ha dadaalaan oo ha ka qayb qaataan qoysaskooga siday u badbaadin lahaayeen. Halkan ayaad ka salaamaysaa si aad uga mahad maqaysaa meejiraan dad kusoo gacan qabtood halkan u hadlaynaad samaysaa inakale maxaatalo iyo waanaad soo jeedisaa dhallinyartayinka. Salaanta horta haddaan ku bilaabo, waxaan salaamin lahaa horta waalidkay, ehelkay, qaraabaday, faamiliga dhammaan, asxaabteeda qaaliga, si u dhahin dusha aan ka sadhi, dusha ayaan ka salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti, shicibka Jabuuti, meel kasta ee adduunka ka jooga waan salaamayaa. Awlaada aan waxalka awlaadan u badan, awlaada reer Jabuuti oo dhan waan salaamayaa, awlaada muslimiinta oo dhan waan salaamayaa, inta ajnabiga ee Jabuuti nala joogta waan salaamayaa, xagga soomaaliya haddaan u leexdo soomaali oo dhan waan salaamayaa, si u dhahin meel kasta ee adduunka joogaan, gaar ahaan laba qof oo soomaaliyan si gaara
salaamaya. Ugu horeysay tahay walaashay macaan deeqa Maxamuud Xuseen oo ku nool Mareykanka, iyada iyo gabadheeda Siham Cabdiraxiim Cabdiraxiim Maxamed. Waad idin xiisay, waan idin jeclaa, waan idin soo salaamayaa. Siham, soo barbar habo dariiqii sunnihii Nabi Maxamed ku soo barbar sallallahu alayhi wasallam. Qofka labaad salaamay waxa weeyaan wariye Ibraahim Cusmaan Afrax oo ka tirsan wariyaasha gobolka Hiiraan, isaga iyo saxaafadda gobolkaasi Radio Hiiraan. Gabi, waan salaamayaa. ciidanka Jabuuti Hiil walaal, isla gobolkaasi ma ilaawi karo, waan salaamayaa iyagana. ciidanka Jabuuti meel kastay joogaan, inta Jabuuti dhex joogta, inta dibadda joogta sida Darfur oo iyo meelo kale, dhammaantood waan salaamayaa. idinkana waan salaamayaa. Bahda Universal, saad u dhintiin fiirsanadiga inamada labadeena moode Ayuub iyo Saalax oo fiirsanada inoo joogay. anaguna sidoo kale aad baan kaaga qaadnay. mahadcelintu horta fiirsanay dad badan baa isoo go-aan qabtay. dadka isoo go-aan qabtay waxaa ka mid a wariye Abwaan Maxamed Cumar Buux, Jaamac Muuse Miicaad, Cabdilla Xaaji, Cabdiroob La Qarshiile, Dhaar Cumar Jaanle, Nafaarax Farabadane, Cusmaan Ceeleye, Faadmo Maxamuud Muusa, Amar Cali Saciid, Cabdi Aadan Mahad, Yaasin iyo qaar kaloo badan. Laakiin saddex qof ayaa si gaar isoo go-aan qabtay. saddexda qof waxay kaleeyihiin Abwaan Maxamed Muumin Abab. aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa. si gaar ayuu isoo go-aan qabtay, waqtigiisana uu isiiyey. waa nin mar walba had iyo jeer dhalinta inuu wax la qabtay jecel. isaga xaaskiisa un salaamayaa. qofka labaad fuuli Abwaan Faarax Libaax, isagana intii qoraalka maansooyinkii sugaanta intii karaankiisa waxba igaluma u hagran. waa nin xil gaar iska saara xagga dhalinta oo waqtigiisa u hore. aad ayaan u salaamayaa isaga xaaskiisa. qofka saddexaad Maxamed Cilmi ku magac dheer Abnawaas, si weyn ayuu isku kay garab taagay xagga dhiirigelinta maansooyinka gabayad. aad baan ugu mahadcelinayaa isaga iyo ehelkiisa iyo qarabiisa. waan salaamayaa. idinkana waad mahadsantihiin. daawadayaal, waxaan tahay nagu dhan barnaamijkeeni gaarka ahaa ee la yeelanay Abwaanada Aamina Xasan Buux oo ka mid ah Abwaanita Rajawati. barnaamijkaasi nagu soo jeedin aniga waa Faysal Xambaad Ilaahay, idin kana soo jeedin studio Universal TV ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. dhinaca farsamada xiga caawiya Sabtina Saalax Taandhara, waa kamaradii Ayuub. tan iyo barnaamijka la mid ah ku kulmi doona waxaan kaga tegayaa heesta caayo ee leedahay Aamina Xasan Abki iyo fanaankiisa adiga. adiga mudan. Boxing.
Satirkina umayba, Somalia ikubariya.